waxa magaalada muqdisho lagu soo bandhigay buuga wax dhigo waxna dhal oo ay qoristiisu lahayd binti ismaaciil abshir oo ah hooyo haysata caruur aad u yaryar goobta madasha ay ka dhacaysay xafladan ayaynu ku sugnaayeen qoyskeeda oo ka kooban caruurteeda iyo seygeeda munaasabadan waxaa ka soo qayb galay dhallinyaro haween abwaano mas-uuliyiin dowladda ka tirsan iyo bahda waxbarashada gobolka banaadir guuldhiga bandhigan waxaa iska kaashanayay hooyga horumarinta qoyska ee gurya samo jaamacadda joobkey iyo iskuulka dhalti dadkii kala duunaa ee halkani ka hadlay ayaa carabka ku adkeeyey sida ay muhiim u tahay waxbarashada iyo in qoys la samaysto adiga oo ku guda jira halganka waxbarashada dhallinyaro haween macalimiin bahda waxbarashada gobolka banaadir iyo mas-uuliyiintii ku hadlayay afka gurya samo ayaa si qoto dheer uga hadlay arintan iyo buugga ay soo bandhigtay hooyo binti ismaaciil abshir buugaagta qaar waan akhriyaa waan jeclahay laakiin waan ku daali jiray xitaa markaan cabaar buugaagta qaar akhriyo laakiin kuma daalin maxaa yeelay qiso kasta markaa akhriso natiijada ka dambeyso ayaa sii jeclaanaysaa waxaa isleedahay maxay samayn rabtaa gabadhan waxaan dhihi karaa runtii oo buugga qortay binti ismaaciil abshir waa runtii qof mithaali ah waxaa la yidhahdaa mithaali yacni qof role model ah oo ku dayasho mudan waay maxaa yeelay markaa istiraahdo caqabadaha qaar dee qofkii buugga akhriyaa ogaa doonee markaa istiraahdo caqabadaha qaar waa tan waa ku kuftay caqabadan ma ka gudbi karto waxbarashadii halkaasay kaga hari doontaa waxaa arkaysaa ayadoo un dhahayso ku laabashadaydii mar kale waan ku laabtay haddana madashu caawa waxay u shidan tahay bintii xuseen sidii walaashaydii qiimaha badnayd halkan ka dhaqaaqaday sheegtay hadalku wuxuu ku kooban yahay in la yidhaahdo xuseen waad mahadsan tahay qoyskaagana waxbaa tartay bulshadaadana waxbaa tartay islaamkana waxbaa tartay sidoo kale binti waad mahadsan tahay walaashay adigana qoyskaagana waxbaa tartay naftaadana waxbaa tartay bulshadana waxbaa tartay islaamkana waxbaa tartay taas macnaheedu waxay tahay waxaa tihiin dad wax ku ool ah oo bulshada wax wanaagsan kusoo kordhiyey ilaahay rabbi subxaana wa tacaala waxaan idinka baryaa nolosha inta idiin dhiman inaynu idiin noqoto nolo sacaado leh oo aad iyo aad u wanaagsan oo aad iyo aad u qurux badan labadii caafimaad aad ku dhammaysataan wax badan baa markaa waxaa weeyaan markaan aragno dhacdooyinka noocan oo kale ah oo mikrofonkana aynu haleelno waxyaalo badan waxaa jirta oo xaqiiqooyin ah nolosha sida caadiga ahi way ka qoto dheer tahay wax leedhahay kacabir wax inta la arko kadibna la suureeyo aad bay ugu qoto dheer tahay nolosha iyo kifaaxa ay ku soo sheegtay buuggeeda miyi iyo magaalaba runtii qof kasta oo bini aadam ah dowrkaas ma yeelan karo kartida ilaahay baa bixiyo waa asagaa bixiyo kartida iyo adkaysiga qofka bini aadamka walaasheen buuggeeda waxay ku sheegtay miyiga markay joogtayna in curad ku-xigeen ay ahayd oo hawshii halkaas maray reerkaasi maray dhakhtar u wadiyo maray baxnaano ku jirtay inay ahayd waa hawl wanaagsan ay ahayd adadaygii iyo kartidii iyo kifaaxi ay ka soo bilowday miyiga magaaladiina inay usoo gudubtay oy ka faa'iidaysatay waxaan rabaa marka inaan ugu horreyn horta aan u hambalyeeyo waxna dhal waxna dhigo waxna dhig waxna tarbiye waxna dhaq ma istaagayso marka waxaan leenahay hadda hadday waxna dhal waxna dhigo hadday marayso waxna dhig oo horta waa dhigeen maanta buuq bay dhigeen waxna dhig wayba dhigeen ma jeedido okay waxna bar marka aad wax barato baro barna soo ma ahayn qoyskan maanta waxayna bareen wax cusub bayna bareen oo maxayna bareen casirka ay halkan inoogu dhigayaan waa wax inagu cusub marka waxna wayna bareen marka intaa kelima ayna qabanin labadaase wax badan bay qabteen cabdicasiis aagane oo ah guddoomiyaha guud ee jaamacadda joobkey ahna aasaasaha iskuulka adhalti ayaa sheegay in qoyskan ay ilaa heerkan inta ay kasoo gaaraan ay si xoogan ugu warhayeenka joobkey ahaan waxa uuna intaa ku daray ahmiyadda waxbarashada ay u leedahay qoysaska soomaaliyeed gaar ahaan hooyooyinka ayuuna ugu baaqay inaysan isdhigan xilliga guurka kadib saddex arrimood oo mucjizaa
يا عوانك بوغان يقفك قربي غير مغضى وكو قفك ان وحبرته لبا قفك وحبرنا ان يقف قويس لو دلا ويله بدوسينا وحين تاسير قفك ان هدنا قريه وحدونك ودبك بدون قراء داد بدن وفراقها هاي ووقتها هاي وحلقها بإنسان فرصته هي الكريم بين أقل غرقة انتقاد تاني وحقران أيدو أدري مكرتان إن بنت أي توقف دمرة أبو ريركي أو عنتك السجى جوجل كسجى وحكس إلمه دري الجون أي كسجى وحبر شو هذانا بوق يقل انتقاد ضي إن أي ترى وحبان قرى رنتوا حنا مسنا وأرن معجزة حسين الشيخ عبد الرحمن يوسف يا بنتي إسماعيل أبشر وأخويس كبوغان صوبان ديجي أيا إنو غشي كينيا مرحلة بوغان وحدال وحنا ديغو أو صومري إيغو أو غوني غوني أو غشي كي سيدا أي غرب كيسيغو سيين اللوا كل مدنا عرب غير عادو دومر كاينا نال كل مدنا عادو بحروا هدي أي نبرقنا هاي دومر كو وآساس كبوريغ ويادو hadii aadan gacan daba xasan iyo naxariis badan markaa ugu horeysa u fidin oo sida ilmahaaga iyo sida gabadha maartay ilmahaaga u dhashay oo kale sida ugu naxariisay si kasi badan aadan ugu naxariisan hooyadu wax badan ay qaban lahayd inay qaban kirin oo ay kamid tahay inay jahal la dirdo iyo inay han yeelato aad in loogu naxariisto weeyaan hadalkaan naxurkiisu horta wax walba ay ka falantaan kartida aday kugu jirta hadii aad iska dhaadhicisid in aad hadaad wax hal wax qabtid ama hadaad guursatid ama aad guursan karin wax barasho kaliya aad u goodid in aad hadba saad iska dhaadhicisaa noqonays laakiin gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay waxaad maskaxdaada ka dhaadhicisaa oo adigu aad sabartaa waqtina waad haysataa in aad wax la dhashid wax la baratid hadaa tiraad cilmi kaliya ku koobnaanaya cilmigu ma dhamaado laakiin adigu waad dhamaanaysaa لكن كفكر إن أذوقوا دي وحبرتيد علم جاكنا وحبرتيد قبلها الصوماليات أي أنت بدن وحبرش هذا كفريستا مركي أي جورسدان هوينا أي نقدان بل سهوي بنتي أي تصالب بحذوقه هويين كصوماليات كواسو يجو جرجو ذا قنية عرورتو ذا كرسنية جيست كله وحكبرنية في اسمان عبد الله تلفشين كشبال مقدشو كفرحي إهل كاغاس حابت هذا يقراب داد ولسو ديك أبكا دهب شيل سياد سفودو لعقو قدرتو مركا أدلسو ديكتو أبليكيشن كدهب شيل إهل لعقا ديريسو استعمال كوركا خدمة لآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحتا تشيري وغور ريا إهل لعق ديريسو آن وح خدمة أهلقا قادي دهب شيل هول فوضي ديها جمالية ديد